shantan rule waa inaad ilaalisaa haddii aad rabtid labiskaaga ama steelkaaga ama haragadaada inay mar walba ay sare ahaato, gabar walbana ay ku hamiso sidii adiga kugu hantin lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idilaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horreysa aad soo booqato YouTube channelkeena, fadlan ha ilaawo inaad subscribe bacbac ku siisid videoga la garay, aad oo mahadsan tahay. Waxaan kusoo bandhignaa mar walba waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta horta waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii aad rabtid inaad isteelkaaga aada horumariso, shan rule waa inaad ku dhaqantaa. Shan rule haddii aad rabtid shaqsi mar walba qurux badan, soo jiidasho leh, aan wax walba u baahdo oo bilaa hadal aanan galaynin. Horta sidoo kale maadaama aan dhalinyaro aan nahay, hoostali waxaan jecelnahay inaan intii aan gali lahayn dood badan ama hadal badan, dumarka aan la hasaabeyn waxaan jecelnahay si easy lah inaan gacanta ugu dhigno amaba si caadiya inaan yacni u hantino. Mostly we know dumarkana waxyaabahan aan maanta aan kula wadaago aad ay u jecel yihiin. Ninka ragga ah oo intaanoo shay lagu arkaa dumarka way aad ay u jecel yihiin, wayna u nugul yihiin. Marka shanta shay aan maanta rabo inaan kula wadaago waxay yahay shan qodob, waayo rule wax walba caalamka horta rule ayay jirso ma. Shantan rule waa inaad ilaalisaa haddii aad rabtid labiskaaga ama steelkaaga ama haragadaada inay mar walba ay sare ahaato, gabar walbana ay ku hamiso sidii adiga kugu hantin lahayd. Marka videogan ilaa dhammaadka la dhameystay, haddii aad wax ka faa'iideen ha iloobin inaad like garayso. Waxaan haynaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 subscribe play button insha Allah. Midugu horeyso rulku ugu horeeyo horta mid ugu horeysa haddii aad rabtid inaad labiskaaga ama haragadaada aad hormarisid, nuur number one waa inaad ilaalisa wax la yidhaahdo yacni body fitka. Body fitka yacni dharkaan aad xiranaysid waa inuu ahaadaa dhar kugu cabiran mar walbana ugu soo celceliya, waayo dharka iska gashona ha u gashan shayga waa inuu sayskaaga bodigaagu ahaadaa aad shay mar walba qiyaastaada aad taqaanid. Haddii aad tolan lahayd, haddii aad soo iibsan lahayd, labada dhinacba adigay kugu xiran tahay dharkaad xiiseynaysa. Laakiin mid ugu muhiimsan waxay tahay waa inuu shayga bodigaaga uu la ekaadaa, uusan kugu dheganeyn uuna kaa weyneyn, laakiin qiyaastii bodigaaga like you see saanaad xiranahay. Waa midda kuwaad. Midda labaad, mar walba ku bax high quality dress. High quality dress waxaa la yidhaahdaa dharka like this classic oo kale ama dhar oo aad u qurux badan, aanan kalara badan lahayn, laakiin oo qof classic ah. Yacni haddii aad maalin walba aad xiran tahay funaanad iyo jeenis oo jeexjeexra, maalin walba haddii aad xiran tahay ma noqonaysid shaqsi classic ah ama soo jiidasho leh. Marka isku day haddii aadan haysan dharkan oo classic-ga oo dhexda la xiranayo oo surwaaladan materialka oo yacni la tolo ama shaati uu inuu ku jiraa dharkaaga, waa middeena labaad. Midda saddexaad waa inaad ilaalisaa timahaaga, waayo timahaaga waa isteelkaaga qayb ka mid a. Aad maalmaha timaha way ibaxee maarata soma. So timaha waa number one isteelkaaga. Haddii aad maanta I don't know some people waxay aad u jecel yihiin waa laga soo tagay tin la duduubaayo oo waxaas waxay ahayn old school, waa laga soo tagay xilliga afakaadhii timaha lagu buuxinayo ma jirta. Timahaaga haddii ay adeegyihiin xitaa inaad habeyso isku day, laakiin too much dhuudhuubkinta dhato oo meelahan aad soo istaajinayso not good. Laakiin timaha inaad hagaajisid si qurux badan isteel aad u sameysid isku day aad ay wanaagsan yihiin. Mar walba haddii aad helaysid ama laba toddobaad mar timahaaga inaad hagaajiso oo laguu jaro isku day. Dadka qaar ayagoo lacagta dhaqaaleyna waxaa laga yaabaa bishii hal mar inuu jaro ameba uusan jarinba, iska hagaajin gerkii timaha bay isdhex yacsiyiin. Soo midduna waa meel ruulkeena saddexaad, iska ilaali timahaaga garka ama madaxa meel walba ahaan lahayd inaad hagaajiso. Insha Allah video oo kalena mar aan timaha iyo garkana waxyaabo waxaan ka soo samayn doonaa video ama baror tactiga u wanaagsan ee la isticmaala insha Allah, iyo saliidaha u wanaagsan mar ayaan wax idinla wadaagi doonaa video gooniya. Midda saddexaad, ilaali timahaaga. Midda afaraad, isticmaal barfuun. Yacni barfuunku wuxuu kaa saacidayaa waad labisatay, timiyaa hagaajisatay, waxaad kale u baahan tahay
inay caraftaada ay hay ahaato. Marka mostly horto waliba markii ay caraftaada ay hay tahay dumarka adigoona la hadlin, waaw, caraftaada ayaa soo jiidata lagu dhaa. Waxaa la rabaa caraftaada inay sanka la raacaan. Yacni waxaa la hadlayaa dadka yacni u baahan ama waxyaabahan ku dhibtoon. Marka haddii aad dareebtid mar walba shaqsiyadaada barfoonka waa number one. Hayso barfoon la'aan hay noqon anytime maalintii 3 times inaad isticmaasho isku day barfoonka waa muhiim. Mostly aan horta waddanka aan ku noolahay barfoonka gaarigana wuu ku saaran yahay, gurigana waad ka soo isticmaalaysaa gaariga. Anytime waa mar walba barfoonka waxaa waaye waa like gaarigu kuu saaray, meel walba aadaysid waad isticmaalaysaa sida loo jecel yahay carafta. Mani amba sidoo kale maana ahayn markii hore, laakiin maadaama aad bay-ada aad ku nooshahay say yihiin umbaad noqonaysaa, waana wax aad u wanaagsan. Caraftaadana waxay ahaanaysaa mar walba mid hay ah, waayo barfoonka caalamka ugu qaalisan haddii aad isticmaasho dhowr saacadood hadduu ay kasoo wareegta xitaa riixadiisa way yara isbedelaysaa, lagaama dareemay. Soo mar walba barfoon khatara isticmaal waa mid afraad. Midda shanaad aan kusoo gabagabeynaa waxay tahay intii oo dhan marka aad samaysid hal mid keliya kaa dhiman. Dharkaaga waad xiran tahay, laakiin dhar bilaakaawad ah ha xiran, yacni dhar aanan feeraysneyn iska ilaali inaad xiratid. Qof jecel ma jirto, qofkii ku arkaa kan qalaas whatever you are waa agtiisa wuxuu kuu qorayaa x. Soo ayadana waa midda ugu dambeysa, dharkaaga mar walba inaad feeraysato isku day. Hal feera soo gado, korontada inin bless waa laga helaa, gurigaaga adoo joogo inaad feeraysato like especially shaararka oo kale, shaaran fayrasneyn lama xiran karo, surwaalada oo kale markaad feeraysa ayadana feeradu waana waxay ka qayb qaadanaysaa xaragadaada, waa mid qayb ka mid ah marka ayadana waa mid kale. Marka horta shantaas rool waa inaad ilaalisa haddii aad rabtid inaad noqoto shaqsi soo jiidasho leh. I hope haddii aad shantaan ilaalisid mar walba waxaad noqonaysaa qof dadka ay jeclaystaan, qof waxaad noqonaysaa dadka ay jeclaystaan. Yacni waayo shaqsiyadaada waa inaad ilaalisaa, laakiin haddii aadan shaqsiyadaada ilaalinin waxaad tahay qof oo yacni mar walba ma noqonaysid qof la tilmaamo. Soo midood kale sidoo kale anaga diinteena islaamka nafaraysa annadaafatu nisful iimaan, waxaan xaragada lagu sheegayo waa wax ka mid a nadaafada. Marka insha allah isku day shantaas ruul ee aan kuusoo sheegay inaad ilaalisid. Maanta horta waxaan jeclaystay intaas inaan idinla wadaago. I hope inaad ka heshay anaaba hooba biduuni kalaam. Marka midda keli aan kaaga baahana waxay tahay inaad videoga like garaysid, comment garaysid, wixii video aad jeclaaneed ama question ku saabsan xaragada ama gymka ama motivation amaba wixii aad jeclaan lahaydba adiga ahaan oo kanaalkan aadna ka faa'iiday comment fikirkaaga noogu leeb. Sidoo kale waddadii waxaa haynaa sidaan hore idinkugu sheegay 100,000 subscribe aan ku gaar lahayn, way isu carfoosaa 100,000 subscribe sadoo carfinaya. Mar dhow insha allah play button waa heli doonaa, marka insha allah ka qayb qaada adigana safarkan aan wado igala qayb qaada insha allah. Haddii aad mar hore kusoo biirtay ama miya haddii aad xilligan aad videogan daawanays aad nagu soo biiraysidba nala gaar guusha 100,000 subscribe team bashka bashi maalintan gaar. Waxaa sameyn lahaa ilaa hadda waa sii diyaarinaya, balse I hope dadkii igu xiran waxyaaba ay aada ugu farxaan inaan sameyn doono insha allah hadduu ilaahay ina gaarsiiyo. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, peace and love, nabadaa ka shaqeyn. Everybody
body shake it, baby.